ra-iisul wasaare ku-xigeenkii soomaaliya ee saalax oo nin la yidhaahda axmed madoobe oo ka soo jeeda diiliya midhifle uu sidaa u rifayo xilkiina xoog intuu kaga qaatay loo baryayo oo weliba nimani saaqi intii irge ugu tageen ay leeyihiin inaadeer kooramkaasuna ha dhammaystee xilkaha ka qaadin qodob hadda waa nin diiliya midhifle ah. Waxaa kaloon kuwa hayaa shir ka dhacay oy dirtu yeelatay. Dir marka la yidhaahdo waa dirtu, waa ciise, waa isaaq, waa samaroon, waa biyamaal, waa surre, waa wax sidaasoo dhan oo la isku ururiyey shirkaasi dirta, oo nimanka suraha ay mareexaanka la dagaalamaya. Nimankaas horta waa niman gobel, nimankaasi lacag loogu ururinay, ajenda laga hadlay, iyada oo hadda qayb dirta ka mid ah lafteeda loo soo diray si Somaliland loogu dumiyo, oo welibana ay ka dagaalamayaan laascaanood iyo weliba meesha la yidhaahdo Jabuuti. Hadda waa isla dirtii uunay barnaamijkaasan doonaya xogo aad u xasaasiya inaan idin fahansiiyo, iyo sababta maanta keenay boosiye Yuusuf Xaaji Aadan inaa iyadana inta sidaa loo galo la jiijiido. Markaa meesha koonfurta iyo nimanka dee weli u hanqaltaagaya ayaan doonaya balma inaan warbixin idinka siiyo waxa halkaa ka jira iyo qiimo la-aanta halkaa ka jirtaan doonaya inaan ila fahantaan barnaamijka. Marka hore sheer gare meel fog gaadhsii kuna soo biir barahina bulsho. Waxaa jira shir ka dhacay aan ku horeynay intaynaan gaadhin tan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sida loo baxdilayo. Shir baa jira, oo shirkaas wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, hotel la yidhaahdo Gobsoor, xildhibaanada direed iyo wasiirada ku kulmayey. Shirka waxaa lagaga hadlayo ajenduhu ahaa, ajendaha wuxuu ahaa kulanka colaadaha kasoo cusboonaaday gobollada dhexe. Marka waxay mareexaankii suraa halkaa, nimankaasa halkaa lacag loogu ururiyey. Marka lacagta la ururiyey iyo dadka bixiyey iyo waxay yihiin baan doonayaa inaan ku sheego. Lix ka mid ah waa lixda dirta ugu ku yani meesha ugu sareysta. Lixdaas waxa weeye Gudoomiye Cabdi Xaashi, $2,000 baa lagu qoray, waa nin waad iska galan sawani saaqabarawala. Gudoomiye Abshirow, nin la yidhaah isagu waa biyamaal, $2,000 baa lagu qoray. Gudoomiye Baashi oo isaguna ah gudoomiyaha maxkamadda sare, isna waxaa lagu qoray $2,000. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka waa Saalax, isna $2,000 baa lagu qoray. Wasiirka maaliyadda la yidhaahdo Wasiir Biixi oo isna ah nin habaryoonisa, isna waxaa lagu qoray waxaa la yidhaahdo $2,000. Gudoomiyaha bankiga dhexe Cabdiraxmaan oo isagana $2,000 ku qoray, isna waa nin habar jeclaa reer daahira. Wasiirada iyo midkiiba waxaa lagu qoray wasiirada ugu badan ee waa Isaaq, waxaa lagu qoray $1,000. Wasiiru dowlaha iyo ku-xigeenada iyo waxyaabahaasna iyagana $500 baa lagu qoray. Xildhibaanada iyo senatarradana waxaa lagu qoray iyagana $300. Haddaba shirkaasi waxaa loogu urinayay beesha Surre ee ka dagaalamaysa halkaas. No problem, Surruhu waa rag jira, waa rag libaaxayna, waa rag Soomaaliland garabtaagan, waa rag misaaqnimada ku dhinta, waa rag rag arrunta marka la sheego anigu fikir ahaan sidaa baan aaminsanahay. Laakiin niman baa jira markaasi qadiyada waxaan doonaya halkaas. Isla markaa dadka lacagta bixinaya xildhibaano kamid a xildhibaan Caasha Koos waa gabar Samaroona, waxaa loo diray laascaanood, waxay shalay kalahayd hanjabaadda iyo inay barnaamij halkaa ka diyaariso, ayay iyagana nimankii Samaroon ee bartaa jooga ay u dirteen. Waxaa kaloo ku sheegaya ninka waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Ayuub, waa nin Samaroona, waa ninka ugu neceb Somaliland burburinteeda ka shaqeeya. Awdal State nimanka la yidhaahdo ayuu kaxeeyey, waxaana u geeyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo isna Samaroona ayuu u geeyey, halkaasuu kusoo dhaweeyey hawshii iyagana halkaasaa laga qabtay. Ninka buunbuuninayay nimankaa Samaroona, nimanka waday Awdal State ilaa halkaas iyo sidii Somaliland dagaalkaasi loogu soo qaadi lahaa loona burburin lahaa. Okay, waa dirtii qayb ka mid ah. Dirta kale ee halkaa iyaguna jooga waxaa ka mid ah Ciisaha oo iyaguna guri wax ku leh. Ciisahana waad ogtahay iyaguna waxa ay ka wadaan baashi eeg, hadda weli dirtii labadaasayn ka haynaa. Haddaba dirtii kale ee biyamaalkii iyaguna Somaliland qadiyadeeda uma hadli karaan. Okay, Isaaqii halkaa la joogayna waa la muquuniyey, iyagana waxaa lagu qasbay markay qadiyada dir taagan tahay in ay ka hadlaan. Haddaba waxaan idinku soo weydiinayaa, markuu dagaalkii laascaanood socday, markii Awdal State la keenayey, markii la keenayey in lagu dhawaaqo maamul goboleed, waxaas oo dhan maxay dirtu intay raacdo ay qadiyada Somaliland inta diraale Somaliland dir baale 99% Samaroon waa dir, Ciise waa dir, Isaaqna waa dir,
waxa soo raacay maanta laga jiray waxay hartay maxay ugu xalli waayeen markaa muxuu markaa marka qadiyada dirtu iyo waa in la kala saaro horta marka horeba soomaalilanimada way taa halkaa ay dhigay waxa ay yeelayaan iyo sida ay u arkayaan iyaga u taala waxaan doonayaa markaa inaan ka hadlo waxa dhacday darnaato ninka la yidhaahda Aadan Madobi sheekh Aadan Madobi waa guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa wuxuu keenay fikrad aad u la yaab badan xasan sheekh sanka kaga tagay wuxuu ku yidhi xasan sheekhow kursiga ra-iisul wasaare ku xigeenka qaybi nin raxan weyna ayaan kuu keenayaa ra-iisul wasaare ku xigeen u magacow laba ra-iisul wasaare ku xigeen har jiraan marka awooddoodu ha yaraato awoodda ra-iisul wasaaru si ay u yaraato ra-iisul wasaare ku xigeenku isagoo kolka horeba iska kusima ahaa xog haynuu shaqaysa laakiin haddana magac ahaanba okay nimanba haddaba isaaqa u badan waxaa jira maga hal nin oo sura aba ku jira oo sideed qof sideed qofaan magacaantooda idin tirinayaa waxay u ergategeen raisal ninkii guddoomiyihii baarlamaanka marka wuxuu ku yihi guddoomiyaha baarlamaanka xasan sheekh ma furayo ajende ilaa aad arintaasi ogolaato sanku kaga tolay boqolaal shay baa markaa baarlamaanka kaga xidhnaa xasan sheekh qasab bay ku noqotay iyadoo jiqu tahay waxaa tegay baragal xildhibaan cabdilaahi cadde oo ah nin reer sheekh saxaaqa oo habar yoonisa kow ma iga haysaa xildhibaan caydaruus oo isna rin sheekh sheekh saxaaqa oo habar yoonisa laba xildhibaan guuleed biixi oo isna nin ciidagala ah ayaa tegay saddex ma tahay xildhibaan kale oo xildhibaan wasiir maareeye oo habar jeclaa ayaa isna tegay okay afar ma iga haysaa xildhibaan aamino cumar oo iyadna habar jeclaa xildhibaan ifraax nooleeye oo iyadna habar jeclaa iyo xildhibaan saleebaan oo ah wasiir ku-xigeenna ah oo ah isna nin habar awl oo ciise muuse ayaa ka mid ahaa waxaa la socday hal xildhibaan oo sura ah oo la yidhaahdo xildhibaan fiore sideedtaa xildhibaan waxay erge ugu tegeen sheekh Aadan Madobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin welibana digil iyo midhiflaah ama raxan weyna ninkaasi waxay ku yidhaahdeen biliis waan ku baryanaa ninkaas saalax iskitex naga jooji waxaanad wado kursigeygan daa baryaa loo tegay sheekh Aadan Madobe weli jawaab saxan u siin wuu kasoo fikirayaa inuu hawshaa ku sii wado wuxuu arkay inay u jabeen inay u jilceen inay u baabi'een isaaqa halkaa jooga ay yihiin wax aan jirin middhaasna ku darso foosiya yuusuf xaaji aadan qabili oo uu aabaheed yahay abwaankii weynaa ee soomaaliyeeda soomaaliya toosa isu tiirsaday lahaa aqoonyahankii gabadhii aad garanayso waxay markii labaad doonatay inay kursiga iyo African Union ka tagto waa gabadh caruurtii ay tahay hawiye ra-iisul wasaare kasoo noqotay ku-xigeen wasiir arrimaha dibadeed waxaa lagu yidhi adeer kursigan ma geydid isaaq baa tahay miskiinad yar baa tahay soomaalilan iyo meelahaas aad ugu shaqaynaysaa meeshan kuma geyn karno nin daarooda la geynaya iyadoo wax walba soo dhamaysatay intaasoo kulan dhagashay intaasoo wasiiraala la kulantay intaasoo wadan waxaa lagu yidhi raallahow xitaaha waxaa lagu yidhi haddii eegada haddii xataa qof soomaaliya tegi waayo kursiga jabuuti baan u deynina ayaa looga jaray oo lagu yidhi raallahow walaalaha iyo jabuuti baan u deynina jabuuti aad ogtaasiga horta weli qurunka iyo meeshaa sidaasa ayay rag dugsanayaan ragna uga ololeynayaan soomaalila ragna ay weli ku xidhan yihiin kuwaa sidaa loo baxdirayo barnaamijka sheer gareeya si ay u gaadho nin kaste oo reer soomaalilana oo niyadda ku haya halkaa waxyaal iyo midow iyo soomaaliya iyo dalnimo kuwii kaa horreeyey magacaanta lahaaba inay maanta sidaa yihiin oy baryootamayaan barnaamijka iga gaarsiiya aad iyo aad baan